xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa maalintii shalay ahayd cududiisa taageero ku soo bandhigay deegaanka qotondobo ee hoos yimaada degmada sabowanaag halkaasi oo taageerayaasha ku nool deegaanka qotondobo isugu soo baxeen sidii ay cududooda taageero ugu muujin lahaayeen xisbiga mucaaridka ee wadani ugu horeyntiina waxa halkaasi ka hadlay degmadaha iyo hageysa iyo intaas oo dhan magaalada soo martay waxaanu ku soo dhoweynaynaa si wanaagsan oo nabadgelya oo haddaanu reer qutan nahay waxaanu ku soo dhoweynaynaa si wanaagsan oo khayr baan ku soo dhoweynaa markaa waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin maanin raxmiin waxaanu nahay dhallinyarada qotondobo urur ka dhisan oo ka mid ah xisbiga wadani waxaanu soo dhoweynaynaa wafdiga suldaadiinta iyo xildhibaanada iyo odayaashaba leh ee noogu yimi si ay noo wacyigeliyaan ayaanu soo dhoweynaynaa aanu soo dhoweynaynaa haddii aan nahay bulshada deegaanka qotondobo waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee noo yimi ee sulaadiinta iyo cuqaasha xildhibaanada iyo qurbajoogta intaba ka kooban waxaanu leenahay soo dhowaada waxaanu ka nimi meelo badan oo aanu soo marnay ay ka mid yihiin qalloocoto iyo galooley iyo xaaxi iyo harasheekh dhul badan baanu soo marnay waxaanu doonaynay inaanu kambeynka ayaanu ku jirnay iyo inaanu dadka wacyigelin iyo wadatashi la samayno kolley sidaa la ydin sheegay waxaan u soconay uun wacyigelin iyo sidii la tashi aanu reerka ula samayn lahayn insha allahu tacaala waanan u wada joognaa meelo badan oon soo marnay meelo badan oo noo hadheen sidaa iyo aanu soo marray galooley qalloocato xaaxi waxaanu ugu soo baydhnay halkan waa nagii daraata ka tagnay qoton waxaanu ugu soo baydhnay inaanu ku soo dhoweyno wafdigii ballaadhnaa ee ka yimi galbeed ismaaciil buuba iyo siyaasiyiintii waaweyneed iyo qurbajoogii faraha badnaa iyo siyaasiyiintii waaweyneed ay la socdeen dabeedna annagaa dhexda ku habsaanay way naga soo horreeyeen raggaanu islahayn qotan idinkaa u dhashay ku soo dhoweeya annagii nagu soo dhoweeya xariirkoo saar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa